iyadoo ay fowdaynu ku soo hayso maalinta ciid al fidriga ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee dhulka soomaalida si aada looga dareemayaa mashquul saayida. Magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka mid tahay meelaha sida xilligan aadka looga dareemayo u diyaargarowga ciidda. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Buurama ayaa xilligan waxay ku jiraan u diyaargarow xooggan ay ugu sii qalab qaadanayaan maalinta farxadda ciidatulfidriga, waxaana badi mashquul galay goobaha kala duwan ee lagu kala gado noocyada kala duwan ee dharka, kabaha iyo agabyada kala duwan ee guryaha la dhigto. Magaalada Buurama waxay xarun u tahay gobolka Awdal. Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka ayaa xilliyadan oo kale waxay u soo ciid tagaan magaalada. Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee magaalada oo aan saaka mikrofoonka aan la dhex qaadnay isla markaana ka xaal wareysanay sida xilligan ugu diyaar garoobayaan ciidda ayaa waxay noo sheegeen. Anigoo ah magaciiga Maxamed Xaaji Xuseen, suuqa aad iyo aad baa loogu iibsanayaa labada cashu ugu dambeysay. Dadka xoog bay u ciidayaan, shacabka reer Buurama dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliyeed xoog baa loogu ciidayaa. Kulley ciidda way kala wanaagsan, ciiddan xoogaa sidii ciiddii hore, ciiddan oo xoogaa ka caajis badan tahay, ciiddii hore aad ugu wanaagsanaa. Marka barbar loo dhigo, waxaan ahay ganacsade ka ganacsada dharka ciidda, gaar ahaan bacadlayaasha Buurama. Dad si fiican baan u ciidnay, maasha allah farxaddii aad baan ugu ciidnay, ciiddiina way soo dhowdahay. Insha allah waxaan rajaynayaa inuu ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Dowrkan horta waxyaaba fara badan baa isbedelay, ay ka mid tahay sarifkii lacagta oo dadkii markii hore sarifka halku toban ku sarifmaya imika sideed kuma ku sarifmayaa, maciishadii iyo wixiina waa sideedii weeyaan. Laakiin iminka ciiddiin waxaad moodaane ciiddii hore ka liidato, laakiin alxamdulilah dharka waan iibinay, maasha allah si fiican baynay dadku u ciideen. Waxaan sugaynaa insha allah ciidda inaan farxad ku ciidno insha allah. Insha allah horta way fiican tahay, waxa inroo sixir barar sixir lacagtii oo hoos u dhacday unbaa jirto, bulshadu ay dareemaysaa. Laakiin boqolkiiba boqol dadku waxa weeye nabad iyo caano ay ku ciidayaan. Waxay ku kala duwan yihiin dhaqaalihii oo maanta sidii hore looga bartay hoos u dhac ay ku yimiday ay ku kala duwan yihiin, laakiin dadku way ciidayaan. Haddana waxa weeye oo waxa weeye dadku farxad bay ku ciidayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmeda Cafaarax. Ganacsade ka ganacsada dharka iyeelka iyo dumarka waaweyn. Waa maalmihii u dambeysay oo dadku u diyaar garoobayaan sida awalba u diyaar garoobi jireen. Wadamo badan oo muslima laga dareemay maalmaha ciidda sida loo dabaaldegayo maalinka. Suuqii oo buuqa oo sanadkanan hore u furnay dharka 15-kii u furnay 15-kii bisha 15-kii Ramadaan ilaa iminka buuquna uu taagan yahay oo magaaladu weli hadda barba harsan. Waan soo dhoweynaynaa macaamiisheeda harsana. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Buurama.